ومالina هذا كودا بشا جنايا لبدا كون يو ستحي لباتن كسعدونا وحي تلاماني سا لبدي دورنمو برنامج كدورنمو حاد كون مغلي دونتان هي أدر لدقال لبتم نصوماسقة امرقاتي اي سوماليا ايا وحي شاكتي ان اي جيران ملايين دولار او عنشور اهان لو اروريه او ان لقين بنكي يدا لحقت مقان اتيالي اكتاي وحقوين او كان حرقني بحاتهاي وحاجرتو ملايين دولار او سنوضو بالعروريو عنشور اهان لو اروريو انا ان لقين بنكي لحي سنة وحاجة لحاجة وديرية ولرب إن لو رجي سنة كحية أنا لو رجين وحاجة علي سنة كلاو كل وقتك إلا حد وحامقا شن مليون وسلام بقلو فالدنبيات كوبرية عن دنبيكو سوى كورية مقالة غارسة حيث هاي سابت كان دنبيسة هذا صوب جنوين أن كل يقرأ صيب يوضع بها وقتها وراء بها يلبشون كنوى الوجنة بس كاولي وبيريش كلاو إني أحوقو good percentage of the ليران شقلاوة لكن مساجدة يكتو كذان وحي هلا ويبقوطان وحي إلهي وسيه قاطان لكن توري مدحوينها يوكرين زيلانيسكي أو ضدك روش كبوش يغين هو قاميوه دو وبربورية دل كودة هي وركي عيارها برامسك وحصو ساري كوسر محمد عبدالله وحيد الله سعسيني يعني هو محمد شيل حسن marka hore si ku soo dhawaada warkii caalamka ee Saciid Xasan Antena ma sanad shil Ruushka ayaa dabaaldega sanadka cusub ku soo beegay weeraro badan oo gantaalo ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday magaalooyin ku yaala dalka Ukraine oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Kiev ciidamada qalabka sidii dalka Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 45 diyaaradood oo lagu soo farsameeyay Iran ilaa xal intii lagu gudo jiray dabaaldega sanadka cusub madaxweynaha Colombia ayaa ku dhawaaqay xabad joojin oo la galay kooxaha hubaysan oo ay ku jiraan ELN iyo falaagada FARC ee mucaaradka ah 60 sano oo rabshado ah ayaa 400 kun oo reer Colombia ah ay ku nafwaayeen dagaaladaasi dabaaldega sanadka cusub ayaa ka dhacay guud ahaan dalalka Mareykanka, Kanada iyo kuwa dhaca Caribbeanka iyo Koonfurta America xafada soo dhaweynta sanadka cusub ayaa si weyn loo xadiday labadii sano ee la soo dhaafay sababo la xiriira musiibada cudurka faafa ee COVID-19 ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday munaasabada sanadka cusub loo qabanayay oo ka socotay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda waxay dhacday kadib markii saq dhaxay xaalay la riday buloleerka ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen caasimadda dalka Afghanistan ee magaalada Kabul qarax ka dhacay afka hore garoonka diyaaradaha ee militariga maamulka Taliban ayaa dagaal xoogan kula jira kooxda Daesh Badr Francis ayaa la hadli doona dadka isugu soo baxay oo ku sugan fagaaraha St. Peter's ee magaalada Rome maalin ka dib dhimashadii hoggaamiyihii ka horreeyay ee Vatican-ka Pope Benedict 16-aad meedka Benedict ayaa waxa uu heli doonaa gobolka St. Peter's Basilica laga bilaabo isniinta ilaa maalinta aaskiisa ee Khamiista Kim Jong-un ayaa dalbaday in si weyn loo kordhiyo hubka nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya taasoo jawaab u ah jabhadaha ka imanaysa dalalka Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyiga ayaa sheegay in dalkiisu uu xoog saari doono soo saarista tiro badan oo hubka nukliyeerka ah ugu dambeyn dowladda Australia ayaa waxay noqotay waddankii ugu dambeeyay ee ka doonaya dadka socotada ah ee ka imanaya dalka Shiinaha inay iska soo baaraan cudurka safmarka ee COVID-19 ka hor inta aysan soo gelin dalkooda shuruudda ayaa waxay dhaqangeli doontaa laga bilaabo 5 January ee bishan ee sanadkan cusub ee 2023 inta waxay nagu dhawn warkii aan dib ugu celiyo shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka shiil sanadkan oo inaan socodsiinay warkii caalamka waa tahay aan ku horeyna muqdisho hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa ee Markati ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay jiraan malaayiin dollar oo canshuur ahaan loo ururiyay oo aan la geyn bankiga dhexe hay-adda oo xiganaysa warbixinada hanti dhowraha guud ayaa sheegtay in laga soo bilaabo sanadkii 2020 ay jirto in lacag ka badan 5 milyan oo dollar aan la ogeyn halka ay ku dambeysay kuna maqan tahay sida ay hay-addu sheegtayna ay u badan tahay 14 hay-adood oo aan magacyadooda la sheegin faahfaahintaas dheer waxaan weydiinay Maxamed Mubaarak oo ah agaasimaha hay-adda Markati oo aan ugu horeyn weydiiyay nuxurka warbixinta ay soo saareen warbixinteena waxay taabanaysaa hanti dhowraha guud warbixinadiisa 4 sano u dambeysay waxaa jirtay warqan information aad u tiro badan ku jiray warbixinadiisa dadweynahana aad ma fahmi karaan marka waxaan isku dayaynay inaan nuxurka aan kasoo koobno dadka waxa ku qaldan ka sameyn dabadan
marka waxa ugu weyn oo kan xaragnay waxa tahay waxa jirto malaayiin dollar oo sanad walba aruuriyo cashuurahan loo aruuriyo aanan la geynin bangi dhexe waxa kale oo jirto sanad walba waxa jirta lacag extra oo dheeri ah oo la rabo in loo wareejiyo sanadka xiga aanan la wareejin waxa dhacday sanadka 2020 ilaa hadda waxaa maqan 5 milyan iyo 900 oo aan la saxin marka taasi waa waxa ku maqan tahay inta badan waa inta ku xusnay waxa ku maqan tahay een 14 hay'adood oo dowli ah een inta ugu badanna waa wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha miisaaniyadahan iyo lacagahan kale ee aad daba gashaan ma yihiin ilaha aad ka heshaan warbixinadu kuwa la isku halleyn karo warbixinada waxaan ka helnaa waxa xafiiska hantida wax guud ee soomaaliya waa dowladda warbixinaha soo saartay marka information kan wuxuu ku dhex jiraa warbixin dheer oo dadweynaha iyo sida muuqata la hadalka badanaysan dadka xabaarintan ku shaqalaysan aad ku fiirin marka warbixintana ku caddahay halka laga keenay waa warbixin la isku halayn karo oo hanti dhowraha guud iyo xafiiska accountant generalka iyo wasaaradda maaliyadda kasoo baxday sanadkan middaad soo saarteen maxay kaga duwan tahay kuwii hore waxay kaga duwan tahay horta hanti dhowraha guud warbixinadiisa inta badan maanan eegi jirin sababtoo ah ma ahayn mid dhamaystiran sahada kugu sheegay waxay isku xusmay jiray sanadba sanad ku xiga ayaa ka fahmi kartaa sanadka hore sanadka horeeyay wixii dhacay tusaale ahaan warbixintiisa ugu horeysa 2018 ahayd waxyaabahii uu sheegay waxaa laga saxay 2019 waxaa la saxay 2020 marka sanad walba marku saxabo waa aragnaa waxa markaysan informationka uu yahay waxa uu iska keenayo dib uu dhigana marka hadda waxaan sameynay 4 sano u dambeeyey ayuu warbixintan taabanaya marka la saxayo miisaaniyadda ma iyada oo dhammaystir oo sidii la rabay u fushay baa loo saxaa mise way kala dhiman tahay walaal warbixinta waxaan ku xusnay in ay jirto lacaga tiro badan oo la aruuriyo canshuurahan loo aruuriyo sida hanti dhowraha guud ku sheegay aanan la geynin qasmadda bangiga dhexe lacagtaas sanad walba waa 3 milyan 2 milyan 4 marba waa sii lacagahaas waxaa dheer hadda saan warbixinta ku sheegnay waxaa jirto 6 milyan ku dhowaad oo 2020 miisaaniyaddii kasoo hartay aanan la soo gudbinin ilaa maanta lama soo gudbin weliba ku maqan tahay xafiisyadaas marka xafiisyada ay galaan iyo dadka ay gacmahooda galaan lacagahaasi ma la dabagalay oo ma la raadin karaa waxaan ka hadlayna waxay tahay waxaan ugu yeernay dadka mas-uuliyiinta hadda jooga iyo shaqadooda tahay way iska caddahay waxay qoran tahay warbixinta hadiroola qoran tahay xafiisyada lacagaha ku maqan yihiin iyo cidanka mas-uulka ah waxaa kaloo jirto 2019 sharciga oo waxa soo saaray oo public financial management sharcigaas wuxuu daldalaalo weyn uu leeyahay oo wuxuu ugolaaday wasaaradaha inaysan soo gudbinin xisaabdarkooda taasna waxay sii adkaysnaa in uu shaqada u guto hantidhowraha guud marka wuxuu leeyahay sanad walba wuxuu leeyahay arrintas wax laga saxo sharcigaas kala saxo oo hala ogolaado wasaaradaha inay information soo gudbiyaan mana la saxay marka waxaa u maleysaa inay ku talagal tahay oo lagu talagalay inaanan information ka soo gudbinin saan la ogolayn in ku jiro marka ma la dhihi karaa arrintan waxay horseedaysaa musuq cad oo marka aan aad saarnayn ma la dhihi karaa walaal waaba cadahayo hantidhowraha guud innaga waxaan sheegnay waxaa kasii weyn innaga sababta u isticmaalnay warbixinada hantidhowraha guud waxay tahay inaan muujino arrintan inay tahay wax leh sal iraad leh oo dowladda la soo saartay waa musuqmaasuq cad waayo aanan loogu talagelin xataa inuu saxo sababtoo ah sharcigii ayaaba sii sameeyay daldaloolo loogu talagalay inay lacagaha lagu sii farsado marka adinkan warbixinadan aad soo saaraysaan yay ku wajahan yihiin marka waxay ku wajahan yihiin laba dhinac oo dhinaca koowaad waxaa waaye dadweynaha soomaaliyeed oo canshuurta laga qaado dowladda soomaaliya kala bar miisaaniyaddeeda waxay ku saleysan tahay lacaga lasoo aruuriyay dadweynaha tan labaadna waxay ku socotaa dadka lacagaha dowladda siiyo oo ajnabi ah iyagana waxay bixiyaan kala bar dowladda miisaaniyaddeeda soo marka innaga canshuur bixiyaal innagoo ah haddana waxaa kula jira canshuur bixiyaal kale oo soomaali aan ahayn oo lacagtooda soomaaliya lagu cuno oo lagu xado intaasi waxaa dheer sida warbixinta oo hanti dhowraha guud u sheegay oo innaga aan ku salaynay warbixinteena 96 milyan oo dollar ayaa waxaa jirto oo aanan lagu sameynin xisaabgelin lagu sameynin aanan lacagahaasna meela ka baxeen ma jirto ku dhawaad 100 milyan waa tahay kaasina waxa uu ahaa maxamed mubaarak oo ah agaasimaha hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa ee markhaati oo qadka telefoonka iigu waramay dhinaca facebook dadka qodobkan
فكر كذا كسو يبنيها وحكم ده عبد حريد محمد أهرون أو جوجا لوك جاناني وحول لي هاي يد الله تقالن كمسماس غاي مرقاتي إسماعيلي سلام مركان شفتين جيران ملايين دولار أو عنشور أهان لو رودي أو أن لجين بقعد حي رنتي وارن دي بعتله يوري هسيش دولة حي وحلقة فديا يصير عايي إن إلا تما دو هنان لجوزوليوم مسقان دلك كجرا sidoo kale absalaanka jooje oo gooltoob jooga hawleeyay hay'adda dagaalka musuqa ee Soomaaliya oo sheegtay in malaayiin doolar la leexsaday waa fadeexad aad u weyn ay yiri runtiina Soomaaliya waxay kaalimaha hore uga jirta wadamada musuqa xareeyay waxaana u sabab ah isla xisaabta laanta kuwaasina waxa ay dadka dhinaca Facebook araadooda kasoo dhiibanayay ayna dadina dalkaasi Ukraine madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa dadka Ruushka u sheegay in hoggaamiyooda uu burburinayo dalkooda isagoo la hadlayay kadib markii Vladimir Putin uu jeediyay khudbad sanadka cusub oo ay garab taagnaayeen dad ku labisan dareeska militariga ayuu Musa Zelensky sheegay in madaxweynaha Ruushka uu ku dhumaaleysanayo sida uu yiri ciidamadiisa oo uu san hoggaaminaynin faahfaahinta warkaas waxay noo haysaa Kowsar Maxamed Cabdullaahi sabtidii shalay waxa ay ahayd maalin duqeymo lagu hoobtay ay ka dhaceen guud ahaan waddanka Ukraine madaxweyne Zelensky wuxuu sheegay in dadka Ukraine aysan cafin doonin Ruushka ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay 19 kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraradaas waxaa jiray weeraro kale oo gantaalo oo lagu garaacay magaalada caasimadda ah ee Kiev saacada uu kadib sanadka cusub axadii sida ay saraakiishu sheegeen ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca khasaaraha madaxa ciidamada qalabka sida ee Ukraine Valery Zelensky ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ay sabtidii soo rideen 12 kamid ah 20 gantaal oo Ruushku leeyahay weeraradan ayaa dhacay laba maalmood kadib markii ay dhaceen mid kamid ah duqeymihii ugu waaweynaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine daraasiin weeraro ah oo la socday toddobaadkii la soo dhaafay ayaa sababay korontada oo tagta Moscow ayaa marar badan beenisay in la bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah laakiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhawaan qirtay inay beegsadeen xarumaha tamarta muhiimka ah ee dalka Ukraine hadal uu ka jeediyay bartiisa Telegram-ka ayuu madaxweynaha Ruushka ee Zelensky ku sheegay in kuwii fuliyay weeraradii sabtidii ay ahaayeen kuwa aan lagu sheegi karin inay aadami yihiin Zelensky ayaa khudbad sanadeed cusub u jeediyay dadka reer Ukraine isagoo ugu mahadceliyay dadaalkooda cajiibka ah ee ay kaga hortagayaan duulaanka Ruushka hoggaamiyaha Ruushka ayaa isna dhankiisa jeediyay khudbaddii sanadka cusub isagoo isku dayay inuu isna dhankiisa u muujiyo garab istaag ciidamadiisa ka dagaalamaya dalka Ukraine wuxuuna sheegay in mustaqbalka dalkaasi uu halis ku jiro Maxamed Kowsar Maxamed Cabdullaahi halka aad weli naga dhageysanaysaan waa BBC BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxay bariyahan dambe ku soo badanayay falal dambiyeedyo ay geysanayaan dhalinyaro dadka habeenkii toore ku baarta iyadoo dhawaan magaalada lagu dilay dhowr qof oo goor habeen ah qasab lagaga qaatay wixii ay siteen iyo telefoonadii ay wateen dhacdooyinkaas dadku waxay umuqdeen kuwa marka aad uga xumaaday waxayna caruurooda sii korortay markii haweenay caan ka ahayd magaalada isla markaana caruur dan yar ah ku korin jirtay cunto ay darariyada ku diyaariso dhalinyaradaasi ay dileen haddaba Xuseen Maxamed Dhaqane oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Garissa ayaan ka wareysanay sababaha arrimahaasi wax looga qaban la'yahay wariyaha BBC da mucaawin Maxamed Buraale ayuu u waramay gaarisa tuugnimo toori la gelin dal la dhici dal la baarani maana qaba jirin maxaa yeelay maama faif marka salaada ku tubaxday oo ilmeeda fiyaas u dubayso uga gargarayso meel ma fiiso ma bixiso ninka intu meel u galo lacagta ka dhaco ninkaas horta diinta islaamka dhexka mu tagine ee wuxuu ka tegay bilaadanimadii marka dadweynaha iyo hadday isa shaqeyn waayo qolada amniga waxa waa dhib weyn ayaa dhici karo hadda maamada la dilo
ورحم خديجة إلهي أن حريستو ماما أهد لو كسبي إهد ماما عان أي إهد ماما حوق يهد ما شو يهد قبل هنا ماما يشين كينا إيهد سوالة وين وهد إنه مارتا كبرتان سيوع الله وشقيستو اللي يرضى عني شيوا عيال مارتا شرف لاتين فاميلي شرف لك صوبانين شقيستا جامع الله قلع إن حسين إن أرنت المحا صوى إسلاله مقالة أمني هنجرتي والله هذا الصوب تي هذا الصوب جنوين أن كل يقرصين بغوتا بلا وقتها كورا باي لكشن كنو الوجنة هذا كل يتباي لكشن كنو ملينا هنا كل يتاي وطاي مارتاي ريزن بغرده وشغلان وحيواصا يقور سيدي هنا دتك دعان شغلان ويجرتا ولا لكن شغلان وما جينا سنة ردنا لقيسته دتك ولي وبيل شكلا إني أحوقه good percentage of اللي هنا شغلان ولكن مساجد كنت كذان وحي هلا ويقوتان وحي إلهي وسيه قاتان لكن توري انتي اللي قاتوا شغلان بأي جيسة تاس أغلب من يقولون يسو وامك هكما سوقات شغلان بأكو جيسة قفة توري جيسة شغل دم أولي أنتك هلي سمع الدم أولي أنتك هلي مركو حاغل الآن سوش يقنو مر هذاتين مسؤولين تي مقالة ذا محاط كقوانين سنة من دردن ولا أرت أمين درا الله النوع واي نوع حاجة قالة أو شغل صار شيء تي هذا سبليمنتري بجت أمر إن شاء الله نيكست يا لحقه محصوص عطاء 100 to 150 million أو اللي هو جروب يدمر يهودين جروب لحق قان دوران يكوش قيسن دوران حاجة قالة أمين متى كل حاجة سكورتي واي سكورتي متى بلا ما قالني دوران دوا ديار هذا باقى ندري هو يهودين كا iyo alaarada oo weelashan badaleen aan baa qudray arintu way fool umaan doontaa aniga inta madax inta madaxdiin aan soo doortay aad baan horta niga celinay security aad baan idin galay aniga shakhsi ahaan gaari idil oo dowladda magaalada ka bixiyay laakiin hadda shaqooday u soo noqdeen ee magaalada 66 baa lagu bilaabi doonaa hadduu damaanayaan ala calid banda waa la saarayaan adin ee danteen aan garanno nimanka waan ka sheena aan soo dhaxsarno wali shir masuud tagteen masuuliyiinta lamaha amniga oo ku aadan sidii wax loo qaban lahaa dhibaatoodan maxaad ka wada hadashay marar badan waxaad ku baaqaan u diray waxa kamid ay waliba waxaan la kaashanay wasiirka difaaca ee Aadan Barre Ducaale hadda arimo iskuulka meesha kama sheegi kari oo maart kama hadli kari laakiin waa fadhiisanay wasiir markaas oo arsimada ay garo hadii arinta amniga wax laga qaban waayo xaaladda faraha ay ka sii baxaysa hadii aad adiga qaban waayo faraha ka bixdo taa waxaan ka hadlay waxa kamid aha waxaan ku sheegay arimo iskuulka markaa hadli karaan in madaxa banahay laakiin waxa ka bilaawday darad ilaa maantadan way socotaa dadna waa la hayaa dadna gudaha ku jiraan oo qarkood maxkamaddii saaran yihiin dad way agaarisay waa dad amaan jecel oo horumar jecel hadii nala shaqeeyaan dadka xubud xubud baa umada looga soo qaban marka dadweyna reegaar hadii dagaalkan ay sax ka yahay ay dacad ka yahay boqol arintan salaad dimaa la soo afjari hay'ada dadweynaha hadii ruuxi umada ka soo bato oo farta lagu fiiqo waxaan baa la sheegay askartana u fududaani anaga way noo fududaan halka halay ay umada reegaarif magaaladeena anaga askale meela oo socona malaha magaaladeena hagaajisano waa taa ka sidoo waxa uu ahaa Xuseen Maxamed Qane oo waramayay Muawiye Maxamed Buraale bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saameynta ay leeyihiin bbcsomali.com waxa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo wareysiyo warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah hadaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka bbc somali uga soo deg google play ama app store-ka bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo bbcsomali.com markasta iyo meel kasta waa tahay maanta waxa la soo dhaweynayaa sanadka 2023 iyadoo xalayto saqdeed xil sagootii sanadkii hore ee 2022 bal aan ku yara nasanno hees sanadka ku saabsan Yeah.
tahay haatana ciyaarihii balan aadno galabta waxa ciyaaraya Tottenham Spurs iyo Aston Villa sidoo kale Nottingham Forest ayaa waxa ay la ciyaaraysaa toddobaadka shitimo kooxda Chelsea xalay waxa dhacay ciyaar kala duwan Manchester United ayaa hal iyo eber kaga badisay Wolverhampton sidoo kale Crystal Palace ayaa laba iyo eber kaga badisay Bournemouth sidoo kale Fulham iyo waxa wada ciyaaray Southampton laba iyo hal ay Fulham ku badisay intaasna waxaan ka gudbinaa sportiga markana baafinta maanta waxaa soo wada jiray studio BBC ee magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya anigu waa Faisal Bishaar Aligo iyo Aisha Saciid Hassan Qaash mahadsanid Aligo baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdinaasir Ibrahim Cusmaan oo jooga Beledweyne waxa uu baafinaya Nado Cabdinaasir Ibrahim waxa uu dambeeyay iyadoo ku sugan Belgium-ka 2021 hadaba hadii aan maqlaysan Nado Cabdinaasir ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdinaasir Ibrahim iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Belgium-ka Cabdinaasir Ibrahim Cusmaan oo jooga Beledweyne Soomaaliya waxa uu baafinaya Faadumo Haroon Bilow waxa uu dambeeyay iyadoo ku sugan Belgium-ka sanadii 2022 hadaba hadii aan maqlaysan Faadumo Haroon Bilow ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Ibrahim Cusmaan iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Belgium-ka Sumaya Cali Saalax oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa dadka kale ah Fatima Cali Maxamed Suleyman Cali Maxamed iyo Warda Cali Maxamed waxa uu dambeeyay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2017 hadaba hadii aan maqlaysan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sumaya Cali Saalax iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Soomaaliya Sharmaaka Cabdi Xasan oo jooga Qoryooley Soomaaliya waxa uu baafinayaa dadka kale ah Araxan Cabdi Xasan Axmed iyo Cali Cabdi Xasan Axmed waxa uu dambeeyay oo ku sugan Belgium-ka sanadii 2022 hadaba hadii ayna maqlayaan Araxan Cabdi Xasan iyo Cali Cabdi Xasan ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sharmaaka Cabdi Xasan iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Belgium-ka Sharmaaka Cabdi Xasan jooga Qoryooley wuxuu markala baafinayaa Axmed Cabdi Xasan iyo Zakariya Cabdi Xasan waxa uu dambeeyay iyagoo ku sugan Belgium-ka 2021 hadaba hadii aan maqlayaan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Sharmaaka Cabdi Xasan iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Belgium-ka Sharmaaka Cabdi Xasan oo jooga Qoryooley Soomaaliya waxa uu markala baafinayaa dadka kale Saadiq Cabdi Xasan Axmed iyo Farxaan Cabdi Xasan Axmed waxa uu dambeeyay iyagoo ku sugan Belgium-ka sanadii 2021 hadaba hadii ayna maqlayaan Saadiq Cabdi Xasan Axmed iyo Farxaan Cabdi Xasan Axmed ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkooda hala gaarsiin Sharmaaka Cabdi Xasan iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Belgium-ka wali waxaan ku guday jirnaa baafintii Sharmaarke Cabdi Xasan waxa uu markala baafinayaa Faisal Cabdi Xasan Saciid Cabdi Xasan Maxamed Cabdi Xasan iyo Cabdi Xasan Nuur dhamaan dadkaasi waxa uu dambeeyay iyagoo ku sugan Belgium-ka 2021 hadaba hadii aan maqlayaan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sharmaaka Cabdi Xasan iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Belgium-ka Cabdiraxmaan Ashuur Cabdi oo jooga Bardheer Soomaaliya waxa uu baafinayaa dadka kale ah Raxma Ashuur Cabdi Mayde Ashuur Cabdi Anas Ashuur Cabdi iyo Cabdirashiid Ashuur Cabdi dhamaan dadkaasi waxa uu dambeeyay iyagoo ku sugan dalka Belgium-ka sanadii 2022 hadaba hadii ayna maqlayaan ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Ashuur Cabdi iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Belgium-ka Cabdiraxmaan Ashuur Cabdi waxa uu markala baafinayaa Cabdirashiid Ashuur Miski Ashuur iyo Cabdisalaam Ashuur dhamaan dadkaasi waxa uu dambeeyay oo ku sugan Belgium-ka hadaba hadii ayna maqlayaan ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Ashuur iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Cabdiraxmaan Ashuur Cabdi oo jooga Bardheer Soomaaliya waxa uu markala baafinayaa Wiile Xasan Ilige waxa uu dambeeyay iyadoo ku sugan dalka Belgium-ka sanadii 2022 hadaba hadii aan maqlayso Wiile Xasan ama way jirtay cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Ashuur Cabdi iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay dalka Belgium-ka Ifraax Daahir Axmed oo joogta Qoryooley waxay baafinaysaa Canab Maxamed Cali waxa uu dambeeyay iyadoo ku sugan Belgium-ka 2017 hadaba hadii ayna maqlayso Canab Maxamed Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ifraax Daahir
ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Beljimka. Ilhaan Dayib Cumar oo joogta baydhabo Soomaaliya waxay baafinaysaa dadka kale ah Ikraam Dayib Cumar, Maxamed Cabdinaasir Maxamed Diine iyo Randa Cabdinaasir Maxamed Diine. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beljimka sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama bay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Ilhaan Dayib Cumar ayadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Beljimka. Ilhaan Dayib Cumar oo joogto baydhabo waxay baafinaysaa dadka kale ah Amiiro Cabdinaasir Maxamed, Paalma Cusmaan Jeego iyo Cabdinaasir Maxamed Diine. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Beljimka 2019. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama bay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Ilhaan Dayib Cumar ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Beljim. Bashiir Cabdullaahi oo jooga Qoryooley Soomaaliya waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiwakiili Cabdullaahi, Khaalid Cabdullaahi iyo Fadha Cabdullaahi. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Beljimka sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama bay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Bashiir Cabdullaahi ayadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay dalka Beljimka. Bashiir Cabdullaahi oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa dadka kale ah Faarax Cabdullaahi iyo Xamse Cabdullaahi, waxa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Beljimka 2020. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama bay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Bashiir Cabdullaahi ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Beljimka. Faadumo Xuseen Daahir oo joogto Soomaaliya waxay baafinaysaa dadka kale ah Rayaan Xuseen Daahir, Cabdinajiib Xuseen Daahir iyo Khaalid Xuseen Daahir. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beljimka sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama bay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Faadumo Xuseen Daahir ayadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay dalka Beljimka. Faadumo Xuseen Daahir oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Sabriin Xuseen Daahir, Mariin Xuseen Daahir iyo Xuseen Daahir Xasan, waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beljimka 2021. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama bay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Faadumo Xuseen Daahir ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Beljim. Bashiir Cabdullaahi oo jooga Qoryooley waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Ayaalla Cabdullaahi iyo Asad Muuse Jaamac Mire. Dhammaan waxaa ugu wardambeysay dadkaasi iyagoo ku sugan dalka Beljimka sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayaan Ayaalla Cabdullaahi iyo Asad Muuse Jaamac ama bay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Bashiir Cabdullaahi ayadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay dalka Beljimka. Bashiir Cabdullaahi waxa uu mar kale baafinayaa Qadar Cabdullaahi iyo Ciga Cabdullaahi, waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beljimka 2020. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama bay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Bashiir Cabdullaahi ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Beljimka. Deeqa Axmed Faarax oo joogto Muqdisho Soomaaliya waxay baafinaysaa Abubakar Nuur Cali, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Beljimka sanadii 2020. Haddaba haddii uuna maqlay Abubakar Nuur Cali ama bay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Deeqa Axmed Faarax ayadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay dalka Beljimka. Deeqa Axmed Faarax waxay mar kale baafinaysaa dadka kale ah Sundus Nuur Cali iyo Sihaam Nuur Cali, waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Beljimka 2020. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama bay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Deeqa Axmed Faarax ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Beljimka. Sumeeye Cali Saalax oo joogto Kismaayo Soomaaliya waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Cali Maxamed iyo Suleymaan Cali Maxamed, waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Beljimka sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayaan Faadumo Cali Maxamed iyo Suleymaan Cali Maxamed ama ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Sumeeye Cali Saalax ayadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay dalka Beljimka. Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Sumeeye Cali Saalax, waxay mar kale baafinaysaa Wada Cali Maxamed iyo Shufa Saciid, waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beljimka 2017. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama bay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Sumeeye Cali Saalax ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay dalka Beljimka. Baafintiina maanta wanaagaynta intaasna waxaa inoogaag barnaamijkeenii duhurnimo.